رجدي أيام بدن ناول أيام حسب هذا معارض كسومال لنا يصير رسمي أمان تقلين كجود وقيل مدن ياشا قلها جورتي سومال الآن مدحوينها دولة فضل على كسومال يا مدن يحس الشيخ محمود يا كدك يا دلك إلى تريا مدن ياشا قلها وكندا سومال لنا وحي سو سارين قرار كوع بارين أيام فرجلين تا يديكو دا برلمان كسومال يا أي سومال الآن كوه أيام sidoo kale doorashadii ka dhacday maamul goboleedka Puntland ayaa mar kale lagu doortay Saciid Cabdullaahi Daney waana markii ugu horeysay ee taariikhda intii Puntland jirtay madaxweyne laba jeer sanoo kale ugu soo laba jeer noqdo wararkaasi oo faafasanayay ku dhigaysan doontaan warbixinteenan fadhiga ay saaka lahaayeen mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland waxay cod aqlabiyada ay ku meel mariyeen xeerka doorashooyinka oo muddo hor yaalay kuwaasi oo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ay muddo dheer ay naawilayeen ansixinta xeerkaasi aqoodobada ay wax ka bedelka ku sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah in ururada siyaasadu ay ku soo baxaan cod heer ya halkii ay markii hore ay xeerkaasi uu ka ahaa in xisbiyadu ama ururadu ay ku soo baxaan boqolkiiba 20 codadka uu ka helo ururka gobolada sidoo kale waxa ay soo saaranaan doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda waana rajada kaliya tan xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ay muddo dheer naawilayeen in ay golaha guurtida Soomaaliland ay ansixiyaan xeerkaasi doorashooyinka oo muddo ku dhow 3 bilood hor yaalay ansixintaasi xeerka doorashooyinka kadib waxa ay mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ugu horeeyo musharax Axmed Axtirimo ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Curro iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Cuud Injineer Faisal Cali Waraabi ay si muuqda u soo dhaweeyeen ansixintii mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland waxaana ay labada mas'uulba ay si rasmi ah u sheegeen in 13 November 2024 Soomaaliland looga dareeri doono doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda Soomaaliland waxaana ay shacabweynaha reer Soomaaliland ugu baaqeen inay u diyaar garoobaan isbeddelka Soomaaliland ka qabsooma madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Itariya waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Asmara ku soo dhaweeyay madaxweynaha waddankaasi Itariya Asiye Safwarge safarka madaxweynaha ayaa waxa lagu sababeeyay inuu yahay mid lagu xoojinayo calaamadaha u dhaxeeya Soomaaliya iyo Itariya balse wararka warbaahinta xoogaal soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha waddanka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray Itariya sidii ay dawladda Itariya ay cadaadis ugu saari lahayd dalka Itoobiya ama uga soo horjeedsan lahayd heshiiskii ay dhawaan wada gaadheen dawladaha Soomaaliland iyo Itoobiya taasi oo dawladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedsatay heshiiskaasi iskaashi ee dhexmaray dawladaha Soomaaliland iyo Itoobiya waxaana ay dawladda federaalka Soomaaliya ay doonaysaa in dhammaanba wadamada macaamilka la leh dawladda Itoobiya inay xidhiidhadaas ay la sameeyso oo xidhiidh toosa taasi oo doonaysa inay cadaadis ay ku saarto sida ay dhammaantoodba ay uga soo horjeedsan lahaayeen heshiiska ay wada gaadheen dawladaha Soomaaliland iyo Itoobiya isla markaasina dawladaha macaamilka la leh dalka Itoobiya ay u sheegaan Itoobiya inuu ka laabto ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed heshiiskiisa fikrada ay wada gaadheen labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya fadhiga ay maanta lahaayeen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland waxa lagu soo saaray qaraar lagu canbaareynayo faragelinta baarlamaanka Soomaaliya uu ku hayo arrimaha gudaha waxaana qaraarkaasi ay soo saareen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland lagu sheegay in baarlamaanka dalka Soomaaliya uu ka digtoonaado faragelinta uu doonayo inuu ku hayo arrimaha Soomaaliland ee gudaha ka socda kaasi oo ku aadanaya heshiiska ay dhawaan wada gaadheen dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya oo baarlamaanka dalka Soomaaliya ay kalfadhiyaan caadi ahayn uu isugu yeedhay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kuwaasi oo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay si wada jir ah u cambaareeyeen heshiiska wada jirka ah ee wada gaadheen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliland waxa uu baarlamaanka Soomaaliland uga digay baarlamaanka dalka Soomaaliya inuu farageliyo arrimaha gudaha ee ku aadan arrimaha heshiisyada ay wada gaadheen dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya isla markaasina ay heshiisyadaasi ay yihiin kuwa u yaala inay ka taliyaan baarlamaanka Soomaaliland maamul goboleedka Puntland saaka waxaa si rasmi ah u qabsomay doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland oo ay ku tartamayeen in ka badan 12 musharax oo ugu doonayay inay qabtaan jagada madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland taasi oo muddo dheer soo jiitamisay loolanka doorashada maamul goboleedkaasi Puntland ayaa waxaa maanta mar kale dib loo doortay madaxweynaha tan xilka ayaa mudane Saciid Cabdullaahi Daney oo ku guuleystay 4 cod doorashadani maamul goboleedka Puntland ayaa waxay soo martay maraaxil kala duwan waxaana musharrixiinta haatan iyagu ku hadhay doorashadaasi ay dhammaantood u hurdamayeen in doorashada maamul goboleedka Puntland ay noqoto mid ay doortaan
baarlamaanka haatan ee kala saaray musharaxiintaasi tartamayay halka uu madaxweynaha haatan shaqada magaxtinimo ku guuleysteena uu doonayay inuu ka qabto maamul goboleedka Puntland doorasho qofyooda walaa mucaaradka maamul goboleedka Puntland uu cadaadis weyn uu kala kulmay madaxweynaha haatan la doortay Saciid Cabdillaahi Danay madaxweyne Saciid Cabdillaahi Danay ee haatan loo doortay shaqada madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland waa markii ugu horeysay ee taariikhda intii maamul goboleedka Puntland uu jiray madaxweyne doorasho labaad uu ku soo noqdo isla markaasina uu kaga guuleystay doorashada musharaxiintii la tartamisay madaxweynaha la doortay ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu khilaaf baan uu ka dhaxeeyay dawladda federaalka Soomaaliya waxaana ay mucaarad weyn isku yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale baarlamaanka Puntland waxay madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland ay u doorteen Ilyaas Cismaan Lukator oo ahaa wasiirkii duulista iyo hawada maamul goboleedka Puntland waxaana uu ka soo jeedaa gobolka Sool waxaana uu madaxweyne ku xigeenka Lukator uu bedeli doonaa madaxweyne Axmed Karash oo in badan khilaaf baan uu ka dhaxeyn jiray madaxweynihiisa Saciid Cabdillaahi Danay Lukator oo ka soo jeeda gobolka Sool haddaba maxaa uu ka bedeli doonaa ayad shacabweynaha ku dhaqan Puntland ay iska weydiinayaan xaaladda magaalada Laascaanood maadaama gobolka Sool ay doonayaan inay dhistaan maamul u gaar ah oo la magacbaxay ACC ciidamada booliska Soomaaliland ayaa subaxnimadkii hore ee saaka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay xabsiga ugu taxaabeen wariye Cabdimalik Sheekh Muuse Cabdoon oo ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer walaa aanu wax waray ka soo bixin xadhigiisa iyo sababta ka dambaysa balse waxaa lagu soo weynayaa in samafali Cabdimalik Muuse Cabdoon uu dhawaan ka hadlay heshiiskiisa afkarada ee ay wada gaadheen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya kaasi oo ka soo horjeestay heshiiskaasi ay wada gaadheen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya dhanka xukuumadda iyo ciidamada booliska Soomaaliland ba wax wara kamay soo saarin xadhigiisa dhanka kale dowladda Jabuuti ee qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda arrinta u dhaxaysa dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya waxaana ay dowladda Jabuuti ay sheegtay in loo baahan yahay in lagu dhameeyo xiisadaasi u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya dariiqa wadahadalka maadaama ay labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada tirsan yihiin urur goboleedka IGAD waxaana qoraalka ka soo baxay dowladda Jabuuti intaasi lagu sii raaciyay dariiqa wadahadal ee dhexdhigaya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya in loo maro xeerka dastuuriga ah ee Midowga Afrika iyo kan urur goboleedka IGAD waxaana u muuqda qoraalkani ka soo baxay dowladda Jabuuti mid ee la doonayo in miiska wadahadalka la isku soo horfadhiisiyo dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya maadaama ay dowladda Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeestay heshiiskii dhawaan ee safkarada dhexmaray dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dowladda Itoobiya ay doonayso inay ku xadgudubto xuduudaheeda badda iyo dhulka ee dowladda Soomaaliya walow dowladda Soomaaliland iyaduna ay sheegayso inay ka madax bannaan tahay dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina iyadu ay madax bannaan tahay dhulkeega iyo xuduudaheega isla markaasina ay heshiisyo gaar ah la geli karto cidda ay doonayso si gaarana ay u wada macaamili karaan wadamada ay xiriirka safkarada u ka dhexeeyo.